مدحونا جمهورية فدرال كسومالي محمد عبد الله محمد فرماجو يا مركل إعلامي إن شاء الله يتبنك بشأن أنا كوجود جرنا فبرايو مدحه الدولة فدرال كسومالي يا ما ملقو بلدي هذا دلك إسقوي مدن شرلو جوا تشن يو أيها دلك شركة أيها نقول يكيس شناد وعن هري النتيجة الآن وقصد ماضي شرركي دو سمراب 1 2 3 4 shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho oo aanu la dhaqaadnay codbaahiyaha telefishinka shabelle ayaa ka digay in mar shanaad uu fashilmo shirka uu isku yeeray madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya inay isku yimaadaan madaxda dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dalka haddaba waa kuwan qaar ka mid ah shacabka muqdisho oo arrimahaasi ka hadlaya shirkii xalay ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya madaxweyne maxaa abdullahi farmaajo oo ilaamiyay شن تونك بيشان سب فبراير وانتي مركي على أركي أذ بعض غفر هاي شركات باش ضد كسر ماليات والسوق دويين لكن واحد فشل مدونة سياسي كوري مال لأن دحين أنت مريد كار مرة أيو تنزوي كار مرة أيو بحوش شيء إنه دور النملة هكوا أنت ما أنت إن ضد قارة والسياسيين تي أنا كمذا وما من قبلة يقول لي أنا جبلا وأنا لا وادت سر ماليات dadku mujtamaac ku nool waa dad nabad jecel laakiin laba nin hor booleyso labaasna waxaa leeyahay daab ayaa idin qaadi doona waxaan ka digaynaa dadka shisheeyaha u adeegaya ee mar kastaba dibindaabyada ku wada ummadda soomaaliyeed ee dib u dhigaya shir kasta markii la qabtana ummad diidaya waxaan ugu baaqi lahaa in ilaahay ka baqaad oo rasuulkooda ka baqaad oo u naxaan ummadda ay xukumaan waayo dalkan ayay madax u yihiin ma aha inay u shaqeeyaan cadow ummadda soomaaliyeeda madaxweynuhu waa dhibaatooday way rafaadiyeen waqtiga xataa way ka qaadeen kuwaani waxaan dhihi lahaa shirkan shirkii u dambeeya waaye markaan ummadda soomaaliya waa inay ogaataa cadowgeena cadow kale ma waa nimankaas wax diidan cadow kale waxaa kaaga daran kuwa diidan anaga og dadkan in meel kale wax looga yeelinaayo ama taleefon logala hadlayo ma gartay oo la hadlayo anaga og madaxweynaha jamhuuriyadda mar kasta nabadu jecel yahay ninkaasi waa la og yahay ambalaamaha qaranka aad ugu maasan yahay ha guuraysto waxaan ka digaa soomaaliya shirkaas kuwa dad qolada isugu tegaysa dani iyo ninka ay dhahayeen adag madowa weji ilaahay idinku dhaariyay nabadda dadkaasi ay wataan qaata nabadda oo la wata qaata dhowr maraal yani shir idin qabtay oo lugta aa ku dhufataana waxaad u danleedayn in idin ogma lehe waa la ogyahay laakiin waxaad u danleedayna laakiin saad rati meelaysina shirkan tii fursaddii oo shanaad waay idinka idin taalaa marka waxaan ka digayaa oon aada uga digayaa oon weliba ku celcelinayaa ka oday ahaan in maaragtay ay dhacdo wixii dhuusumareeb 3 iyo dhuusumareeb 4 dhacay oo shirkan uu noqdo shir laga guungaaro laga soo saaro dalanta iyo dal iyo danta soomaaliyeed waxa ku jira iyo masiirka soomaaliyeed iyadoo laga fogaanayo wax walba oo caqabad ah oo maaragtay ka hor imaan kara midnimada soomaaliya lama oga natiijada rasmiga ah ee ka soo bixi doonto shirkan markii shanaad uu iclaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdillaahi maxamed farmaajo dowlad goboleedka puntland oo ka hadashay waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in shirkaasi lagu qabto magaalada muqdisho islamarkaana ay iskugu yimaadaan saamileyda siyaasadda dalka waxaana shacabka soomaaliyeed indhaha ay ku hayaan shirkan uu ku baaqay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ee 15 bishan la filayo inuu qabsoomo حسكات حاج محمد شبل تي في مقدشو بريمير وولت وابلكيشن عصوب او كو كاني بريمير بانك فايدوين ك بريمير وولت وها كميدا واد اسك ديوان جلين كرتا اديغو جوغا غوبتادا دات كان اكونت كولا هين بانكيغا بريمير وا اي اسك ديوان جلين كران بريمير وولت دوكامدا يا غناسيادا كلا دوان اياد وح اوغا ايبسن كرتا لعغها وح برشدا عافيماتكا كورونتادا اياد كو بخين كرتا lacag ayaad u diri kartaa qof kale luguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga premier bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag laga soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin app u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka premier wallet oo kala soo dag hadda play store ka ama app store ka premier